ku darsanaysaa hadday doonto wayna saxan tahay. Adiga dantaadu maxay ku jirtaa gaal dagaalka markaad tahay? Dantaadu adiga xaggee ku jirtaa? marka mashruucyada iminka socda baad xiga weydiinaysaa, iyo saddexda qodob ee la isku hayo, mise mustaqbal ahaan baa aniga danteedu siday ku jirto? Mustaqbal ahaan waynu ognahay. Soomaaliya wax la yidhaahdaa ma dhacayso, mana dhici doonto, mana jiri doonto. Waxba laga yaabaa adduunku inuu qabsado ay gumaysi gasho, laakiin intaynan gumaysigii gelin ka hor soomaali heshiinayso isku imaanayso santraal yeelanaysa ma jirte. Adiga dantaadu xaggee ku jirtaa? Puntland iska dhigo. Nin waliba ha ismaamulo, nin waliba gobolkiisa ha maamulo iyo gurigiisa. haddii xabadna iskuma muqooni karto, markaa nin walba deegaankiisa aamin. Maaha markaa heeraysiisanaa kaaga horeeya darwiishey soomaaliya maanta dhanba hadlaysaniyo waxba kuguma dhex jiraan u kaadi inaad yar u gacaliye meeshan soomaaliya saddex ay geology political ba isu haya waa USC iyo SNMdantana waxaan ku nacay waa hadal miiran maanta dhan inaadeer waa qalad meega waa la qaataa qofku markuu dhammaystan wuu soo dhigaa noo inuu iga dul hadlay aatuma dantu waxa ugu jirtaa dalkoodiina way haystaan, dowladoodana way haystaan, inay ku faraadeegaan oo dhistaan dantoodu meesha ay ugu jirtana hadday Israa'iil tahay ay wax la qaybsadaa. qolada dhulbaantina wax xoogaa iga raali ahaadaan iyo hadalkooda badan maanta dhan ma soo dhigay anigu, waa soo koobin hal daqiiqaba kusoo koobiyaaba soomaaliya saddex ay geology political ay geologic baa ka jirta oo ah USC, SNM iyo SSDF. SNM gooni goosid bay rabtaa, SSDFna federaal bay rabtaa, USCna dowla centralismo xoogan bay rabtaa. Marka daaroodka aan SSDF ahayn iyagu USCdaasay la macaamilayeen, oo hadda farmaajo siyaasaddu ku shaqaynayay waa tii centralismka ahayd oo Muqdisho in waddanka lagu soo ururiyo, halkaa laga maamulo, halkaas lagu soo dadka laga maamulo, gobollada guddoomiyaal gobol loo magacaabo, federaalismkan la baabi'iyo. iyo nimanka SNM SSDF ay jiolojiyadoodii ama fikradoodii baaba guulaysatayba sida caadiga ah iyagaa wax walba sameeyey, fursadihii hargeysa daayacday, iyo USC oo iyagu dhexdooda iskhilaafay oo isdilay bay ka dhex faa'iidaysatay. dee maanta hadda waxa Soomaaliya lagu hagayo waa siyaasadda Puntland weeyaan. xasan sheekh marka wuxuu rabaa in USCdii saqiirtay inuu dib u soo nooleeyo, laakiin uma soo noolayn karo. dee waa fikrad saqiirtay oo laga guuleystay, oo hadda Soomaaliya federaalism bay qaadatay. triibka horeeto wuu ku shaqeeyey, laakiin triibka hadda waxa muuqataba inuu farmaajo uu koobi baasta ku sameynayo, uu rabo inuu isleeyahay waxbaa guuleysan karta farmaajo. wuxuu ka arkay xoogaa yar oo signaal ah oo Puntland iyo la ciriirinayo farmaajona ciidamo iyo balaayo u galeen in mareexaan u ahaa. wuxuu aaminsan yahay in siyaasadan militariga iyo balaayadaas u aaminsan yahay in waddanka militari lagu xallin karo iyo awood in laysku muquuniyo, laakiin taas ma noqonayso. haddii aan u soo galo marka arrinta SSC khaatumo, yaa diidan niyahu horta warsangeli iyo dhulbahante 1998 Puntland waxbay ka dhisteen waa sax, laakiin
نتين نتعد وحي كدن بي مامل كودي ديغا مدى مئي سنجين مركي روطة اللي سوشيو لول لول بهان تليه هاي لول ورسنجلي ليه هاي واسح هال مربا محمد نيكيل أورنجري محمد عبد حاشي إلهي هون حريست محمد عبد حاشي مدحويني وكحيجين مرنا مدحويني بطلان وكميل قارو نخضي iyo niki la oran jiray een odagii bahar samee sheeg in abdi xaq wuxuu aha xabsade ba laas aanood geeyay maamulka markay geeyeen kadib beelahi waa isfahmi waayeen waa laga soo saaray Puntland yeelka si kasta ha u dhacdo aanu cidna eed saari maayo dad baa xagga u tura laakiin waa ogahay wax walba waxbaan xogaa oday waa waxbaan maaragtay een waa af gubaasanaya yeelkeed waa laga soo saaray anu muhiimadeed waxa tahay dhul dhul bahanta leeyahay iyo dhul warsan galileeyay waligeed Puntland kama talin mana cashuur calankana kama isan taagin hadda ayaa xoogaa warsan galiyay intii ciidani uu joogay ee Puntland ay ku soo laabteen ilaa iyo hadda wax ka jira malahan jaamacadda Baran waa la hirgeliyay waa sax laakiin ilaa iyo hadda Puntland waa ku mushahar qaatan marka waxaan leeyahay niyo qaatumo si isu raacdo laba harti saddex maamul goboleed ma qaadan karto de in aqalku shaqeeya fiican galmudug maamul waa sax galmudug maamul iyo bar laakiin mareexaan ba khayraad looga dhigay habar gidir murursade oo ba khayraad noqday een abgaal wacays la madaxweyne xasan sheekh reerkiisu xagee ka soo jeedaan mahir shabeelle ka soo jeedaan waa maya habar gidir ay ku biireen si loo xaliyo arintaas ee maamul halkaas looga soo saaro ha wiyeen qul ayuu xasashii ku mitiday wuuna ku guuleystay awalkii hore waxay ahayd isma qaadan karaan gaalkacay iyo muqdisho inta ka dhaxaysa hal maamul oo sida Puntland oo kale ah loo sameeyo bay ahayd waa 750 kilometer hataa Puntland baa ka weyn boosaas iyo gaalkacayo baa 750 kilometer ah laakiin de gaalkacay iyo labada bodo meesha iska galaan 750 kilometer maahan waa 1 kilometer waa inta Berlin iyo Paris u dhaxayso oo kale marka ilmo aad Realow taas xasan sheekh uu ku guuleystay because mareexaan soo qabtay hebelaha soo qabtay marka dhul baahanta waxa looga baahayay beelaha sool iyo sanaag degan at least hadaysan nimanka Isaaq habar jicle iyo habar Yunis isan keeni karin inay wursan gali ay keenaan laakiin maakhir anuu maakhirta waxaan u arkaa fursad lagu soo maakhirta waxaan u arkaa fursad lagu soo riixayo qaatumo oo la rabo in muran la geliyo halkaas Puntland waxba kama qaadayso waayo Puntland ayadu already weeba buuxisiba markii horetona de laba gobol iyo bar iyo waaba tahayba Puntland waxba kama qaadayso Puntland waa waddan weyn marka hadalkaaga adoo wataan su'aal ku diinay aqoon yahan su'aashu waa sidan Puntland iyagoo dhul bahanti Soomaaliland la jira bay dhulkeeda sheeganaysa lahayd Puntland sool waa Puntland boona waa Puntland waa wax walba maartay afki ka sheeganaysa dhulkayadan joogin darweysha su'aashu aan hadda bay sidad badan baa noo saaran dadka dhulka kale aad sheegaysidna SSC bay ka tirsan yihiin marka wax weyn ma aha ee horow soco siyaasadaha waa weyn inigeen waxaan santa deeq baan siinayaa waqtiga ugu yar deeq soo dhow deeq baa baaq dhanaamsan wiilka deeq ugu qorantay waa dhow aru hadal badan ba oran maayo laagu soo koobkoobaya igana la hada fosiya kor blas ma banana insha Allah dhawaa soo qabo kusoo ma ina arana badigay marka hadalka dhameystay ya Umar ya raali igana la hada blas ma banana kusoo mana u digay ana u digay la wadaxaysi insha Allah mood yar gal warad waay salaam ya dhamaatiinba inta kor joogtay inta hoos naga daawanaysaa dhow siyaasad bad falqeynaysan Puntland iyo Soomaaliya iyo Khartoum state qof walba fikirkiisu ka hadlayay meeshan waxaana wacan dee fikir siyaasada ama fikir waxa weey dadkaas hoosta joogay inay ka dhigeysan karaan inay ku doodno ni waxa ka hadlaysay ninka Cabdihalaas Cabdi Qowdhan maanta waxa weey waraaq uu soo saaray aniga waxa ugu soo badashaa Umar Daacad ugu soo badal insha Allah war joog isaga iyo raggii lamidka ahaa ee waxa weey qadiyada SSC waa joog islaamku waa joogan kusoo halka uu istaagay niyo waxa la yaqaan dhibaanka aanu ku horeynayaa waxa ay kala way dambeynayaan gala dagaalka soo celi noqdaya caruurta meeshaan lagu soo geliyay gala dagaalka waa siyaasi weeyaan uu array de markooda yaashi wadan lahayd ciyaal baan la soo geliyay markaa yaanu noo saqaba ninkooda gaani Umar Abriyan waa lagu dacay ninkii Umar ahaa buuqti hartiba ku dhaxtiray aniga ugu soo bedel gala dagaalka may shabeel joog islaam aniga ugu bay ugu soo bedel ma la rabo waa buuqti Umar Sheekh Khala soo dhow karaa wadashada
أصدقه قصة عصير ولا قصة دحجة. ورادة واجا صدح قشين واجا صدح قشين. أنا كاسكو إحترام ورتو مرك كوبات خوف هذا الكلاسي ورتو الو إحترام أنا بفكر كي قوي. نيو نيكاس أقول رأي يعني عبد الله عبد قولن. نيو نيكاسي ما تدي قضية دي إس سي بهلك أو يستعجي وأنا تي ودكم تري شعبك رير إس سي. سوهمالي واسكن قانا أو 4.5 وحوي دي سو بودلان خاتمة متشرين وبودلان هوستقيين دادك شعبك ورير خاتمة وحلالة هايين وحوي مركي ورير شعبت بودلان وكنتقين لكن 4.5 بوها ونور البهانتا بوها رير والبانا 4.5 بكي ماني سوهمالي تاين تاسان وقبحي نكاس بودلان ممتلو ونرير إسي سيا وركي يا وحبال لقو سيقيا وحي اللمضة يا وحبال لقو وحوية دوارفان نيو قد لان أنو وحوية سياسة دولة لكمنهين لكن سيكالا نطولونا لكن سياسة دولة لكمنهين كمان أحمين إنا يبد لان هرو مرتو لكن موقف كيغا يددال كيغا يمامل كيغا بانو أنو شعال لهاي إنا كهضالو نيو أنو هالكاسيان وشتاقني مامل باسماي السماي إساسي خاتم اللي يراهدو حلقان كله واغناي حلقان هادة لتشوغانا وحوشاقان يوافر يطون برود بوق بضن باد دريمينا وحق بودلان كتيرا قعمين بضن باد دريمينا دادقا تطولا عنا هايوي وحامر روينا كتي قالو ني هادة هالكا كدقي مرلو إذا وحاليبان مغلي إلا حاب صدا سومال لانكينا لا سعانو دي فكرنو عاسا نيو نجاي بودلان بالا وضا بستي لاسعانو ان بودلان بالا قبصة يستا حقيق دا ان بيان لفافيو اما ماسيس قلدان لكوديو انو مسيو لوين ايو دوين يرو هرقالا او رير لسعودا هادا اللي داي بودلان بوكا اوود بطي او كقبصة لاسعانو دادي باشرف تروكو تاي تاين تاسان وقبحيا نيو سياسة دا سوما aliya maanta waa ognahay meesha ay marayso xaaladeed meesha marayso waa ognahay gudlaan meesha ay ka marayso waa ognahay anagu marka RSC nahay xaq baan waxaan u leenahay inaannu siyaasadda Soomaaliya jaarti garayno waliba rag aan ku kalsoonahay oo khaatimo state of Soomaaliya ana waliba waa ku maqan yihiin qaybtoodna way ka shaqeeyaan oo waxaan maamulka u sameysanay inaannu danahayaga iyo masiirkayaga iyo ayahayaga kaga tashano nin baa halka ka hadlay mar loo wuxuu yiri daarood looma ogola saddex maamul ah waa aqligiisa deenaadeer qofka fikirkiisu ka hadlay aan la yaa maayo laakiin waxa ku leeyahay in aadaro qof kasta inuu deegaankiisa xukumo inuu wax la yimaado inuu umadiisa dhinac ka raaco aad bay wanaagsan tahay anagu hadeer 14 ka bilood waxaan dareemaynaa inaannu la challenge garaynay dawlad 26 sano jirtay ama dawlad 30 sano jirtay waxa aysan qaban inaannu qabanay inaa horumar wadno in shacabka ay ku qancsan yahay dawladdan wadno inay cadaalad tahay oo dadka degan gobolada ACC khaatumo ay u siman yihiin aan wax reer sheegan karo aysan ahayn inaannu xilligan hadda lagu jiro waxa weeye aanu horumar iyo wax waxan ka wanaagsan uga sii gudbi doono saacad saada ka dambaysa niyo nimanka reer buldan anagu wadadaan dirisnahay wadadaan tolnahay wixii tol leeyahay waa isku leenahay laakiin siyaasadda xumeetilo ninkii xildhibaan ee Soomaaliya fadhiya halka ay ga jooga reer ACC khaatuma war aan imitina reer buldan maaha chaaniski aad heshay aad kaga faa'iideysatay inaad ilaahay ha ku calfaan leeyahay ee hore ee wax dambe hayga sugin anuu niyo deegan baan deganahay haddu maamul goboleed noqdo iyo haduu san noqon waxaan waa waxaan anigu u hawlgalay oo waxaan u dhabarka u dhigtay oo waxaan ki joogay ugu ceyriyay waa waxaan inaadir ila iyo xilligan anigu aan ku hawlanahay weey ha wax adiguna aad wax ka bedeli kartid anaa kuula iman karo kooran karo wax iga dhigmaaha hadaan Soomaaliya u guurana ci Soomaaliya waa hooyadii Soomaaliya waa meel dadka ka dhaxeysa reer Soomaaliyeed waa dadka ka dhaxeysa waxaan xaq u leeyahay diniyo inaan qof u doofo faristo ama aadado igala wax igala raadi diniyo ma wanaagsana adigu de maamul baanay diris baayla tahay waxa ay ugu caawin kartid welcome way ugu caawin kartaa oo walaalnima oo siyaasada bar Soomaalida ba wax jiraa hayna horeyno wad garaad Soomaalida laftir
horeyno wad garad soomaalida laftir baa arka anigu hadda waxaan aaminsanahay marka reeraysan si khaatumo ah intaa Xasan Sheekh meesha fadhiyo inaana waxba u raadsan aan isku tashado hadda yaa wahi tara dee waa isku filaaday waxaan aaminsanahay inaad deegaamadeeda aan horumariyo mashaariicdeeda ka shaqeeyo amnigeeda ka shaqeeyo wanaageeda ka shaqeeyo sidii maamul u shaqeyn jiray aan u shaqeeyo iyo in ka badan oo haddaba dadaalkaygu yahay Soomaaliya xilligii ay noqoto Soomaaliya caadiya oo la wada leeyahay oo cadaalada oo qabiilku ka baxo inaadeer qof kasta xaq buu u leeyahay oo muwaadina wuxuu xaq u leeyahay Soomaaliya inuu ka raadsado ama xuquuqdiisa marka inaad intaas aan uga baxaya nimanka kale halka si waa maadsan tahay deeqo walaal ma idii tuwaya waa wadaad tuwaya ina ilaahay deeqo inaadeer waa ku salaamayaa ninkaas waa qalasiyadii horta waxa ka soo horreeyay wiilba cabaar sugayay wiilka horta galmaax waa hawiyi ma hawiyad noqotay Oradaga Umar aha khadba soo galay gabayadiina waa bartay adkaatay bahasho gabaygii soo gabaygii sayso galeen kriima xaquuq ku wada Umar markaa bal xaquuq ku wada may odaga iska daa qabannina gabayadu soo baray waraa mahmaadi ma maqashayn nin naagi waday iyo aur naagi wada may maqashayn may maqashayn haddaada sheekadaad ahayn waji badani waagii baryaba waxa isku yidhaama anigoo wanaagii jawalgii ee sheegtay walaalay 8 Febraayo waxaad nagu tiraan ugu budlaan waa ka baxay system iyo maamul baan samaystay si sharciyana waan u kala guraraynaa Google harti Google daarwadna waa dhigayaa tiri garab iyo gaashaana waan u baahan garab iyo gaashaana waa lagu siiyay Sheikh Cabdullaah Diirana waxa lagu yiri inika ay ka warsugeenaa labada sano garowana intii lagu soo dhaweeyay calanka khaatumna lagu suray baambaydeena lagu garacay si nikel oo jira Xasan oo joogana waxa lagu kaas maamulka fardhi asagaa waa Cali Masaarki Sid Cabdullaah Diin okay laba sano waxaanu ka sugeynaa shirki aatir waanu qabanayna oo aha inaanu aynu ku kala dhamaano shirkaynu ku kala dhamaan lahayn baanu ka sugeynaa shirkayn ku kala bixi lahayn ee dastuurkan meesha Puntland lagaaga saar lahaa ee baarlamaanka lagu kasar lahaa ee waxa aad naga reebtid ee Puntland aad ka doonaysid daarood iyo hartiba ay ogaan lahayeen intaan maceba inaynu halka intaynu wada fariisano oo aan shirka soo fariisano oo isimada daarood ay soo fariistaan haddii la waayo kuwa kabla soo fariistaan haddii la waayo kuwa harti iyo daar soo fariistaan in la yiraado khaatuma isteed xadkeedu waa halkaas shalay waxbaanu isku darsanay maantana waa kolkolnay waxaas iyo waxaasna waanu ku heshiin haday tahay amniga haday tahay dhaqaalaha haday tahay siyaasadda maxaa sidii luubaan dakarka u ise gabadhaha kan meesha saaran iyo dhalinyaradana laba nin oo odayaabaanay hawsheekeen walaal aadaa Puntland jicil adaa Puntland u socda adaan khaatuma doonayn adaa maamulka dhibar ka jibinay yaad u waramaysaa haddaad ruu sheegaysid
ee biri anaga markay anaga biri inteen halka isugu nimaano oo aynu wax kala goran haday Puntland ku farafarayso oo Puntland farafara kula soo aado Puntland baa munaafaqada Puntland baa in ka kartaran Puntland baa haasad inuu ku Puntland baa jiritaankeen diidan munaafaqnimo iyo dad la isku diro iyo todoba iyo toban wajiba meesha la fadhidaan xamarna wajiba la fadhidaan hargeysana wajiba la fadhidaan Puntland wajiba la fadhidaan anaga hadda ku sheegayna laba sanaan waxaan uni ka sugeyna shirkad qaban lahaydeen oo todoba iyo toban jir ku dhawaaqdeen labadii sanad Febraayana waxa ka hara afar bilood orda shirkad qafta hadda ruush sheegaysan waa haddii ruush sheegaysan inaan been sheegin waa haddiisa waxa way kuwa kuma tala halkuu joogay soo dhigay ada maistana had ar xubu kuma hadlin hadaysan wax aad sheegaysan ay dib in ka yiin walaal aan ka dhamaan inta maceba aynu kala gurano dottolo oo wada dhashay oo anu ka dagaal taas waa dawo qodob islaamku xilimaanu raba islaamku xilimaanu budla ka raba isuga soo dhareen sida islaam ada maistana minna waxa ka hadlay ayaan dhaw ka tagay toomba lagu siinay sida aduu rais la waayay walaal bilaay ma fahan waxa ka garanay reer mudugo dhan laba xil sagaal xil baan baan leenahay ilaa una daaf ma ku haysa kusoo aduu rais badan bay nuugay laakiin ruba hataan ogolayn walaal waxa ruta ku sheegay fahan oge taa sorta waa qodob qodobka labaad oo kale waxa tiri federaalka iyo shaati ee nin baakin adigu bor 45 ayaan oo kaantina dir bor 45 waxa dino waligaana maxaa u noqot waligaana maxaa u kaantay kuma dhin kaliya waan ku dhagan laga taxalusan leey ila maanta hawiyo ku dhagan ila kadu kaasan oo kaanta kasoo gudub waxaan soo noqonaya federaalka iyo waxa la shaatay isla keen walaal ee shaatiga sheegaysid anigu wadanka waxa madaxweyne ka ahaa sheekh shariif baa ka ahaa xamar baan lagu dhameeyay xamar baan lagu bilaabay xamar baan lagu dhameeyay garaadada way joogen boqoradeen way joogen suldaamadan way joogen shaatan waa toshay maahayn digala dagaalkaas xayay boqor burhaan ba saxay waa loo akhriye walaal haday maantaas khalad ku jiro inaad ka waa khalad inaad isimkaagana tiraado boqorka isimkaagana tiraado galad dagaalka waa khalad waxaad tiraada garaad inaad garaad jaac waa ma ay anuu garaadki way pronunciation ka neefay bay garaadka waxa ku garaadka galad dagaalka aan ku riifin anuu garaadku waa garaadki simada buu tabay garad dagaalku waa magac kasaabad caan ah ma fahantay laakiin garadku waa garadkii waana garadkii waligaa waan doona kasoo gudub adalka dilo kasoo gudub walaal hadal xiliga dhaxgalin anigu waxaan ku taaganahay ku sheegaya marka walaal hadii dastuurka kan adiga degmo laga dhigayo oo 9 iyo 8 iyo degmo 8 iyo 10 maamul loo sameeyay I don't care walaal maba haysta qodobka anigu walaal qodobadan haystaan ku sheegayaan anigu qodobadan haysta waa kuwa kan daahir budlaana waxa kamida walaal qodobada aan waaysto maxkamadda sare ee cadaaladda waa qodobka aan waaysto weeye san cadaalad xamar ugu helo waxa kamida aan qodobadan haysto maqaamka Muqdisho inay noqoto caasimad magaalada reer leeyihiin inay noqoto caasimad loo dhiin adu taas in xiniyaas lagu mariyo ku raasti waxaan doonayaa anigu meesha tan in xaqiiq iga maqantahay meesha tan ama waa inay noqoto meel reer leeyihiin waa isan caasimad Soomaaliya ahayn ama waa inay noqoto meel Soomaali leedahay dadka Ilaahay ku beeray waxa ay ku leeyihiin aan la dulmin dadka ku soo barakacay ama dadka degan ama dadka ganacsiga ku leeyahay inay xaq u helaan xaq aan ku leeyahay dooni waa qodobkan uu ku dhignay maxaa ka qosaya maqaamka caasimada miyuu ku qosaya maxaa ugu dhirilsa waa qodobkan haysto kala waxa kamid walaal la khayraadka muuqda iyo midka aan muuqan ba kamid maxayeen shidaalka maxaa kamida kaloonka maxaa kamida dheemanta waxaa kamida deeqda beesha caalamka aniga anshuurta layga rabo inaan ciliya rabo waxaa kamida hawada tan diyaaradaha maraya ee diyaaradsto hawada mar 500 doorantii laga xamar lagu cunayo aniga waxyaalaha aan doonayo taweeyo taasna meeshii 12 sano ka hadlay meeshii 12 tareeb korosh Hassan Sheikh Ahmed dahay farmaacyan isku haysanay Hassan baan isku haysanay kasoo san oo isku haysana waxa kamida ciidanka qaranka nooc u noqonay intaad maxaa ka qosay adiga marka hadda doonaysid in maamul goboleed lagu aqso dastuurkan walaal la jabi galmudu waa gobol iyo hal degmo
وأبو كري أذقون الجبل يهل دماغه هوي أنا كلا برهيسته أنا أكو دودي أنا قلبت ميشة أمي يا إجلاه الله يأكل والله وضع عرق أنا هوي كلا برهيستني من أنا هوي أنا هوي مرح أنا هتكون شقي حافظ برحلي يوحي لي يمشي لي هذا ما قاعد يحرر إلى هاي بين الدشي أنا مرك ولا اللي أنا هاي أركيني سعيد بايس لي كيسي سعيد أذو سعيد هكوسو ميريسني ولا اللي معانا مامل كاغا وان تاجر سناي وانو كلتشنا قرب يا قاشان بانو كون هاي أرضو حاجة حسن كدون حسن وحكومة أقرأ أنو يو كاسو دريا حسن أركي ميشد إن هاي وانو أركا وماشي اللي جيري دقون وحال الدقون باريس كل اللي مباري سالي هذي كل هذا لطنا سالي هكوبة هنات هذي سكوبة هنينا ييسا شيشية كارعي مباري هذي كارع الدل هذي شيشية كاو صح صو كراهين قال الدجال كل اللي حسن الله بسنا بهال كافد دي هذنا في برايا وقدم بيسا الله بدي سنا يكون ما عليه سامي أبو البحر نوانيسا كسوق هذا ولد أنا جا حلق شرط كريا كارمر وحفك على كامرة وح أنا وكارب كريا وش بدرين نيماك كان جرا ودوبن او افكا انو كوبلار مي ادوال بره او 17 كجير اسبدليه او شلاي او لبد سن انو شركه كسوغينو او اد كو قبا شركه وال سو شركه هدا رون شي شعبك هدا رون شيغيسيد ولا لا شركه قبو وانو ايمانينا هرتو دنبا ايمانيا ورقلان كلا قورينا لكن عرب انا كو شيغو جرا دداد سياسيين تهذا كل جروج علين جروج عار شركة قفط مركز أنا إذا نقبل صوتي ده بتقول ما تصدق قلت السلام عليكم قلت قالك وقعة وحير مقدسه وتعبتي وحير أنا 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 ها فلانقية وحن قفو كذا وكذا. عمره وين هذا وحات كهذا شيء صدق قضب أنت عنك حسوست هذا القادو دير هذا أنا كلي حبال لك ليلى لوا وحي عن لوا وحنش علينا دوي ديشو. أما يدوم قادو حسوس سان. توه رئيس وحات كهذا شيء. شيء خال وحب ما لوا هذا بمد وحي لوا يقطع. تركي. وحاد كهذا الشيء وعاتري إذا كا جرو وتشعل إيه شرنا وان إذا كسو جني شركة قبطة أتبلن قادين أرتا شركة وحا كم رئيسنا يا كأردية أقبل لا وجر tartan kan siyaasadeed ee imika muuqda oo san muuqan iyo challenge-gan iyo umadan horumarkeed ee degalo dadku waa ka googo'ay inaad irsan qodobada maskaxda ugu hayaan waro maqashaan dagaalka waxa soo galgalay telefoon ma UK waa degayay ma ku kala dagaalku soo dhigay dib aan idin baneeyo booskeena leh khair allah ku siiyo hoosta waa hoosta sabsabeel aad baro ku jecel allah ku baraka waa hooska hooska wiyada darwish geeral miya islam samsam bu mooda ya mooda waxa hortaagan ayayo waxa hortaagan umar waa idinka waa waliba waa madaxweyne danweey waxa hortaagan عمر يا دمر با انت هيستانو غران واي عمر يا دمر كو صعب الاسلام تعال كاسك غلا دغال كو رانو انا كاسو دخلنا غورتي غوغش لا دغاي تاريخ ديدينا او شك دي سوغنا دير غالس خير الله كسيه وا تا دويد سيركا وانو كو باغني
gogosheeda waa dhignay laga soo qayb galaba oo nidi waqti baa loo qabtay wax iman waayay iyo waxa deba marteeyay waa budlaan taa halkaasan kaga gudbayaa khaladkeeda noolaha halkaa qeexo gogosha goorma qabateen taariikhdu xaggee ahayd laga maray way jirtay laba jeer baa la qabtay laba jeer badani baa blaas way iman waayay ismadi budlaan ku socona taa taasina adeertaaseeda laba jeer baa labadaba lagu dhawaaqay madaxweynaha iyo dhaqanka iyo hadii ilaahay intaba ku dhawaaqeeno waliba leeyahay sidii loo kala guran lahaayo taasuna may dhicin gaabkaasuna wuxuu ka dhacay markastoo ballantu timaadana deni safar buu aadaa kabacdina haddii ilaahay kure meeray si unbaa siduu sii bilowda qeexitaankeeda iyo markhaatigeeda haddii aad u baahatana waa lagu qeexayaa taas waa qodobkaas waxaad igu eedaysay inaan shisheeye kalkaalahay oo cadowga shisheeyaha kuu soo raaco inaadeero waxaan u malaynayaa taa inaad adigu isu mahmaahaso anigu shisheeye kuma soo raacin haddeer kuma soo raacin mar horena kuma soo raacin laakiin shisheeyaha wuxuu yahay mayd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido golahan saacada ka hor saacad ka hor baa golahan waxaa lagaga faanayay annagaa farmaajo ridnay annagaa maxamed siyaad bare ridnay annagaa qornay annagaa u raacnay annagaa samaynay annagaa dilay annagaa erinay hooyadii ka guure hooyadii ka guure aayadii uma nagaado oo wiilka mareexaan ee soomaaliya oo dhan kursigiisa aad maalin walba shisheeyaha iyo cadowga u soo raacso yaa adiga taas taa waad ku ammaanan tahay markaa taa samaynayso adu waad ku ammaanan tahay laakiin anigu dee waad qeexi doontaa shisheeyahan kuu soo raacay ilaa maanta iyo maalintii ilaahay abuuray garab baan ku ahaa gaashaan baan ku ahaa markhaatina adigaa iga ah daadan in karay ilaa aan sumcaddayda iyo sharaftaydu ay ku gaadhay noloshayda inay history meel ayan gaadhin ilaa aan ku gaadhay puntland inaadeerow kaba midnihin haddayanku anfacayn 6 February iyadoo xabadi dhacaso meydka aanu aasananno haddii ilaahay ku reeyahay magaalada la duqaynayo xabadi nagu socoto maalin ka adag oo aanu soo marhay ayan jirin oo aanaan maqal maalintii duqayntaa talex la duqeeyey iyo maalintaasu way sukaaya garab yaaleen baanu maamul ku dhawaaqan cidna annagaan waxba ka qarsan waanu la dagaalamanay annagaan ka qarsan puntland annagaan ka qarsan federaalka annagaan ka qarsan cidna annagaan ka qarsan baanu halkaa ku dhawaaqanay ku badheenay xabadana ku bilownay inaadeeroo markhaatiga aad iga doonaysaa iyo shirkan isuke waxaabanu arkaaba inuu qalad yahay shir laysugu yimaado compliitly waa qalad xalaal iftiin baa la qashay inaadeer waxaygu sida qoraxdaas u caddahay bay u cadiyeen beele isu yimi baynu ahayn beelihii isu yimina wixii weynu isku fahmi weyn distoorkan maba kula qoran anigu maanaa kula qortayba tistoorkan faroola malmaluuqa inaadeer kulamaba qoran kamana mid ahayn deegaamadeedana waaba la haystay faroolana wuxuu taagnaa markuu distoorka qoraya annaga iyo somalilan walaalaha iyaga somalilan intuu laabta garacana loo dhaxayn maayo inaadeeroo waxaad ii daba socoto iyo waxaad iigu dhegdhegto iyo waxaad distoor iyo shirqaba iyo maalaayan iyo meeraysi iyo maneenno aad iigula daba socoto waa qalad deegaankaagu inaadeer waa kugu filaado tol baynu nahay deegaankaaga iyo dowladnimadaadu 5 iyo 2 6 iyo 20 sano kula dhisayey oo kugula dhimanayay oo kugula tabcayay inaadeer waa kugu filaado haddaadan wax ila dhisayn oo wax ila dhaqayn oo wax haddii ilaahay kuure naf iyo maal iyo siyaasadba saan isukaa garab taagen isukay garab taageen inaadeer waa kaa nabadgalo kaa nabadgalo inaadeero maxaa ii daba socotaa shir qabo ismaysu keen warqadaan kala qaranno daarood ha keen maxaa waa keenay war geeri iyo nolol anigu oo aan maantadaydii dhirta hoosteeda ay ku mulaso masfax ku socdaba waxa ku dhawaaq yaan ka qarsanay shimbir haddaanu ka baqanno hadhuud maanu beeraneen inaadeer haddaanu cid odhanano kaalayana aqoonsada ama kaalaya noo sameeya ama aan wada hadalno kumaanu dhiiggeeyo banaanka markuu daadanayay kumaanu dhawaaqnay inaadeero inaynu ilaa xadkaa isdhaawicirino sidaa deelqaaf iyo gardarre iskula soo dhiiranno waa khalad wiilashan garoowa jooga ee aad ka cabanaysid adigaa lagugu kala badbaadinayay yuu halkaasay ahayd maalintii doorashada aad qabsanayseen majeerteen oo dhin gabadha yar aadhiga la joogta iyo ka qurbaha jooga iyo ka garoowa jooga kagaalkacya jooga inuu wada qayliye
ما إنه بربرة دون سان وايدين هيلين دجال بانو يدين لقلا تلا أي ما تدون سان إنه بربرة عمر كام ما ده حقوس كي قد عمر كام كنوا لنا سادو ولقى تدبيه تمر كواتي لقى إريه لقيه ورا كعكب حيس كلا تجى واللي حي أفرتني اللي حي كود دار تويهني ما تكود دار تايدين هيستي أفرتني سلام ما أنا قاعد كلا على نص هاد دار أنا مسيدين كان نقول دكنا سدى أثدر نقول دكتي بدل ما أنت نقول دكنا هيدي إلا دار منافقات دي سعون ما يسوا بنتي سعون ما يسوا قد كان إن شاء الله يكون دعنة خد كاحن قرب إن أنا قد دعنة من ذكي يلمينه بدل أنا ده بربرة سي هذي بابا سي هذي نولانا سو يهدي ترس يهدي توجد تودنا أنا قد كي أنا كود دعنة دب وقولنا قن مينه dulkiina waydiin bad qabaa dawladdiina waydiin bad qabtaa wiilashana idin ka dantiina ka dhaxarkay haddaydan dantiina ka dhaxarkay haddii doktor ta soo saaro ha ugu kala magacaabo dawladdiin ma idan dhisan ku weeyda kala badbaadin haddii doktor ha soo saaro baarlamaanka naadir awl boodir jirteen area inta xabad la dhacdaan waliba sidii inta xabad la dhacday area jireema xabad inta la dhacdaan sideed soo idin ku weeri jireema waliba meedka ku dhisir jiray aan beenta isugu sheegana حتى دون سنة إذا ذكر من هذا السكيري هوري ودوري ترتين حتى هذا ذكر هاي سطان ودون سنة ورمد متك إيه شروق شروق ده إيه مربع ورقة صوصارك إذا كهاي ذكر في هذا هاي ذكر إيه كهذا إنه فرق الوحيد ده قام ده دور شان لقى مقبل وارنتي لقى مقبل ده قام ده دور شان إنه بتجنية حتى ذي رسان إيري حتى هاي سنة سنة هاي واكو سعي ما حصلت هاي ما ولا على أنا وقضاء بعض صوب القضاء بدي إيجي ما عمر هو كذي سلام أنا تجي كلمة بسيدي بنيان كذي أنت هذا تجي وحويدين يا أو أبد وحسؤال وتسؤال وقرأت كصوب حبل سؤال شاس ما يدي السؤال ما يدي شوية أتقاطي سؤال شاس مرك على ويديو ما يدي سؤال هاي كتجواب ولا لمعاني يوكي ما قصة صاحب ها يوكي سكده سؤالش قبتنا كوي والله السؤال أنا كتش ومر بهذا الكائن وأنا وذو عبرس ومركز ضحى أيه وذو إسلام وهذا ليس عمره وأبوان أبوان رعليها شرف كرامين عذير وندقيين عذير فدرال كهذا دليل ذي كمات توابين ما دقالك قالوا مود قال قرأ عن دقي ما نقول هذا شيء خلاص سنو على نو على دروش ما ولا لا ندور قضبة عن إيه تاجن ونكان جاس ما هي عمر هذا كامل دم على الله عمر هذا دم بعد سنة وقت ما يستع هل مربع هل مربع هل مربع أرت مربع استهل حاله وتنصي على هل مربع هل هذا كامل دم على مود يقال إن عذير قبلها سأدو فسحة سمحية تعاودنا دقور ودي قبعة أبغى نود قال كم هاي استعدي ما مقطع يو كي صاحب قال الدجال كي عمر وين والله هذا ولا واحد شيء إن جا هلا إن سوق صوص سوق هاي وين نود قال الدت كان غرطة يو كي مدة كوشي غير إن هذا سيد هذا بنام بواحد شراء حش جال عنتا عبادة إنه قلنا هذين خلت كي نشيجين هو كلانا خلت كود أي نشيج واحد قال يا مين خلاص ما هذا هلا لا هذا بعنا طوري مركب بنام مش كي نقصون قال ما هذا كم هلا يا أنت ماشي قصعة كارلي يا صاحي سودو أج حدود بالبهانت خلت كي سقرين أو شيجين أو خلت كي سقرن وحوا قال يا مين شو ما قرأتا إكساكتري أج سيد هذا بنام بخلت كأجنا وشام عدو حبات كبرنا ساعة واد وين السحديد بكور شيلس لكن هذا دخلت كأجيس كين بترتيب واللي قاعد العام بتقص عن سماله والبن خلت كأجيس بتقص عن سما قرته خلت كماش وقد عي أنا إيدي شيغي نبهانتو رير إسسيو لقاها فرق ودقيست أو يهيد ندعفين هذا ربطان الضوبطة لحلي فيبر وليبا وحنو كودا واقناي إنا ينو قونيو تاغن هاي وإنا إسسي أدولو إسسي نهاي إنا سوماليان يبولان منا إنا نكمد أحاين سي عب أو بريرا دولة دا سوماليا هوستغنو شري خير وحي تهيبا أما ها حماتا أما ها سماتو أنوا ونكسن تاي أوران ماي لكي وحي تهيبا إنا ينو هوستغنو وقضب قضب كاس ودعقا قلي ونا أنسحب دبعت قصة عين مرنو دقال قصة هلين مقلو مرافيع قصة هلين لدعو داوع المشابع عين قاضنو تولد في الدرار كوحبية إذا قطرين إنا يوين وحية وإنا ينو مار تحسوق إن حتين أو دو وإن اللقو يسوء إن الدمين دابي يسوء وحاسو لن أو دعي وإن الله سعنا لكن مهم يد محيطها إس السيخاتو ما إلي إس السيخاتو ما أهاتو ayadu goonideeda u taagnaato
iyadu maartay isu dowladeyso degaankeeda dadkeedana aanay cid dambe aanay keenin intay dhabarka ku soo qaato, dhibaato dambena aanay kala kulmin dadkeeda iyo degaankeeda iyo dalkeeda iyadu maamusho, shar iyo khayrba iyadu gacanta ku hayso. Taa waa qodob. Qodobka kale waxaa usoo noqonaya waxay tahay Puntland markii doorashadeedii timi oo xilligii doorashada ay taagnayd waa isku yaacday inay duntoobayna qarka u saarnayd, ilaahay iyo innaga badbaadinay. Xasan Sheekh waatuu yidhi way dumaysaa, aad ogeydeen masaajid ka soo dhexeyday, wuxuu arkayay maadaama SSC ka baxday inay maaragtay iyagii inay istilayeen inaanay ku heshiinayn ay meesha ka baxayso, weliba isagoo ku faraxsan oo aan ka gabanayn buuntu soo istaagay yidhi way dumaysaa 4 saacadood u qabtay weliba. Marka iyadoo saasay tahay inagu maadaama aynu dad ficil badan nahay waxaynu ka dhiidhinay inaanay dumin, inaynu maaragtay usha dhexda u qabanno, inaynu isku hayno. Darwiishay meeya hartigii kale warsingale reerkii warsingale soo hartiga kale inaad yar waa natin harti kale jira hartiga kale aawa adiga maxaa kaa dhigay udubka qalbii horta may maqlaysaa horta harti aan mujeerteen ee dhubaanta ahayn maba jiraba. Hartiga kale waa 0.01 weeye, waa asalma doorshe. Waxna cid ma yeeli karo oo shar ma laha, waxna cid ma tari karo oo khayr ma laha. Xabadda kalluunkaabaa dhaanto la dubto. Hartima harti baa jira kale aan mujeerteen reer barigiina maxaa khayraad baa ka dhigtay inaad khayraadkaaba la manaafacaadsada. Xitaa waxaan ku leeyahay sharna ma leh hartiga kale, khayrna ma leh. Waxaan shaqo lahayn khayrna lahayn waa waxaan jirinin aadeer quraanjada dhaanta ma garata soo noqo garadaada dadka may anuu cidnaba kama baqo. Haddaan shimbir ka baqay haruur ma beerta wish geeral balaxiniyahayga TikTok ku jooga cid aan ka baqaa ma jirta hay qaban iyo muujiska gal. Taa waa qodob inagu markaynu usha dhexda u qabannay aynu ma aragtay xitaa Xasan Sheekh Deligii uu nibcaa uu ma aragtay tuunka u taagay ee siri doorashadii baa ka dhamaanaysa kuguna soo noqon maaye nin kale oo cusub oo Puntland imanaya oo aad la jaanqaadaysaa Deligii ku dhibayna Ilaahay baa ku dhaafinaya isagoo waliba ku faraxsan oo ku dacdacsanaya uu intu halkaa usoo fariisto maalin walba Jimco walba khudbad masaajidka intuu kasoo dhex qabto madaxtooyada ku yaala uu lahaa Puntland baa dumaysa iyo Puntland baa baaba-aysa baynu isla Deligii ku soo celinay Puntlandtii uu lahaa way dumaysay baanu dib u dhisnay isla markaana Deligii uu nibcaabaynu dib isoo celinay gulbaxanta soo celiyay Deni ninkii ugu beeninayo halkaa soo qabso waa beenta ugu dheh. Taa waa qodob. Haddaba anagu inay Puntland duntana ma jeclin, in dhibaato gaadhana ma jeclin, waxna lama jeclin. Waxa ay doonaysay xaquuqda ee ka maqan annagaba way naga maqan yihiin oo Soomaaliya way nagaga maqan yihiin. Hadday ciidanka maarta quwadda Soomaaliya ay tahay qaybteedii baa naga maqan oo anagu ubaahannahay. Hadday ciidanka cirka tahay iyo hadday ciidanka dhulka tahay iyo hadday maaragtay khayraadka maaragtay dabiiciga la soo saaray tahay iyo wax kasta oo Puntland dowladda dhexe kaga maqan annagana way nagaga maqan tahay siday xaqooda u doonayaan uu keenay samaayada 3 gaari oo sibira 4 gaari oo odayaal iyo qoriye baanu ku keenay annagu maamulkii dhammaa baanu badbaadinay oo iyagoo isku baabaayo isku dhimanayaanu kala badbaadinay oo Puntland inay dhisnaato baanu dib uga shaqeyna oo waxa weeye xiteen ciidamadii hartiga oo joogay SSC baa SSC bartankeeda intay qoriye la istaageen xabad nagu furay oo rag iyo dumar iyo caruur ballaayay iyagoo ka xanaaqsan tarihii inay waayeen oo Deni kusoo noqday wallaahi oo Puntland oo talaahay inay iyagoo ka xanaaqsan bay baasaa noo mariyeen markaan Cumar Maxamed iyo Ciise Maxamuud kala dhex galay wixii halkaa ku dhintay dhulbahantay ahaaye. Ciise Maxamed baana ka sulaayay oo yidhi tarihii dhulbahantana dhaafiyey saasay tahay waxba umaanaan arag waxweye geerida waa loo dhashay waanu kala badbaadinay Puntland inay dhisnaato baanu ku talinay Deligii Xasan Nimcaa soo celino Puntland hadday dunto waxaan u arkaynaa daarood oo dhan inuu dumay harti oo dhan meesha laga waayayo annagana waxna anfacaya aanay ahayn saasay tahay
dadka aan ula baxsanay inay noolaadaan waana saxada siyaasadda iyo soomaalida ba laga waayay inay annaga eed noo qabsadaan oo yidhaahdaan 17-kan xildhibaan idinka raba ilmaadana warsangeligaba waad leynayseen oo ku dulcodaynayseen de nimanka dhulbahantii nimanka warsangeli weynidiin sibanyay de kuwana laaya maxaad u daa meed ka baqaysaan inaad waad ogahay waad naga baqaysaan adeerkay axmed garaash wuxuu yidhi naasaha hooyada caruurta kuma ciyaa ku ciyaartaa laakiin xiniyaha aabood kuma ciya waan ogahay inaad warsangeliga iska dishay aana waxba kugu filayn laakiin haddaad kuwa dhulbahanta ka baqaysid inaad dishid oo aan kugu soo duulo inaadan waxba hadilin waa runtaa waa sax inaad ka baqdid xilka uun ka qaad oo kala noqo oo iska soo dir waxna hadilin waad ogtahay inaadan ku badbaadayn warsangeligaba waad leynaysay marka kuwan kuma dhacdid oo ma dili kartide xilka uun ka qaad oo iska dir marka oo niman kale ku bedelo u geyso madaxweyne ku-xigeenkana de inaadan haddaan u baahannahay xasan ugaa spain tu yimaado ma qabsadeene rubantii waaweynaha maiman laha isaga laftirkiis xilka qaadnaa waa ka bax xasan waasku satuu yiri maaha lugator anigu reer gara waana oo xitaa haddii budlaan baabaado khaatuma baabaado reer budlaan ha soo dhawo kolbe ku jirta xabad khaldan oo ma garanaysa maxaa ladhaa wiiftama yirahdaa baa warsangeli waxay ku dhacday iyo xasanugaas marka warnio anigu waxaan ka yaabay dhulbahanta qalbada jaban adeer haddaa gaalkacyaha hiilisay haddaa budlaan wax ku bixisa cidi kuumoga waana lagama hayo iskada wax kale shalay iyako isdagaal ayaa kale celisay waxaa lagu arkaa inaa macnaha dulmi ugu timi maxaa nooga keenay baa lagugu jawaabay marka reerkan haddaa jannidi lagaga gelisa xitaa wallaahi ha ka suginay ku dhahaan waa mahadsantay aba ay ku abaal sheegtaan ama ay ku dhahaan waxaan baa maalin noo samaysan qofka bini aadanka dadka qaarna abaal bay yaqaanaan oo hadda nimanka ogaadeen xilli waxaa jirta oona lafta la dhiibi jiray maanan dhiibin dhulka inay ku badbaadeen abaal ka dabeen noo hayan meel kastoo nin ogaadan aa ku aragtid wallahi fadhigu kaga istaagaya wuxuu ku leeyahay xilligaas ba abaalka ii gashay kama rixan abaal buu ku haya laakiin reerkan abaal ma lahan haddaa maanta intaa dagaalka la gashid maantuna dagaalkula jirta bari wuxuu ku arkaa dee qof bilaa garanaysa uu isticmaalay oo kale marka abaalkana sheeganaysan iska daaya maanta arrinku wuxuu fadhiyaa laba maamul baynu kala nahay maamulkooda ha aaminaan keenaynu aaminaynaa anagu dee bari culus oo dambe ma difaaci karna ilaahi baana leeyay dad xafaayada xiran sida caadi may midaynu iska dayna anigu waxaan qabaa warniyo wixii laisku hiliyay hore waa laisgu hiliyay laakiin dadkana dhahay waan kuusoo hiilinay anigu ma garanayo dee qof hiil ku dhintay dadka yimi meeshaas markay yimaadeen cunto un bay cunayeen maalinla dagaal maysan gelinin inta dhibatana madfac baa kusoo dhacay iyako meel folog iskaga duubaya marka anigu dadka laga sheekanaya wallahi ma garanayo sida caadiga oo la dhahay waxbaa dhintaywaa meeg caadi folog waa la iska duubaya ah adgaada hadii la duwanaya may anigu waxaan aaminsanahay uun warniyow abaal dambena yiin isku gelin idinkuna tiina kaadkaa anaguna taanu kaadkaanaynaa inaad noolaataan u rabnaa idinku laakiin haddaad dhahdiin dee ma noolaanaysaan wallahi way isu degaynaa anaka idinku inaydan nooga harayn markan caadi aakhirin iskula dhaadhacayna laakiin ha is oranin intaa khaatumo kusoo duushido waxaan yino markii la sameynayay budlaan dagaal baa lagu sameeyay qaawaca lagu sameeyay inta meeqa dagaal baa iyo kale kale xoreynaya maalba mid la xoreynaya al-shabaab qaar laga xoreynaya ma garanaysaa marka dhibka inaka waanu idinla soo marnay wixii waanu idinla dhisnay waanu idinku garab taagnayn laakiin idinku maanta haddaad garatay nimanka walaalihiinoo tashaday oo wax dhisanaya lugaha ku dhega waxa keesha waxba ha naga siinin niyo